arkayteen hoygooda labaad waxaad arkaysaa hooyo dhalinyaro oo dhowr iyo labaatan jiro oo sideed ama sagaal ama shan ilmood haysata kaasi markay meeshii timaado gabadha norwejiga ah ee waddankan u dhalatay ee arkaysa gabadha sada intaa leh markay cabasay yar oo hadday doonto aan sii ridnayn ay u timaado iyadoo u shaqaynaysa organisationkii caruurta mataqaana caawinaya ama ay ugu talagaleen ilaaliyaan waxa ugu horreeya marka horeba ay dhaliisha saaraysaa maynanta saddex iyo labaatan jirkaaba shan caruur ama toddoba ciyaala ay tataa qodobada aan wararka caalamka idinku hayana waxaa ka mid a donald trump oo khaatiyaan taagan waa maxay dhibku madaxweyne erdogan ayay kulmi doonaan maxay ka wada hadli doonaan barnaamijka ayaad ku maqli doontaan askartii gadooday ee ivory coast xaalkeedu xaggee ayuu ku dambeeyey Voilà, le gouvernement a eu un problème. Ils sont venus avec nous. Ah, les enfants, voilà, voilà. Attendez trois mois. On a attendu trois mois dessus. weerarkii lagu qaaday xogta kaydka kombyuutarada meelo badan caalamka toddobaadkii aynu soo dhaafnay ayaa ka dambeeyey kuuriyada waqooyi ayaa farta lagu fiiqayaa chelsea oo wacdara dhigtay wararka cayaaraha ayaad ku maqli doontaan qodobadaasi iyo warar kale oo ku saabsan soomaalida iyo caalamka ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeenna naciime maxamuud ayaa isku soo dabariday ariga oo ah cabdixaafid cawil ismaaciil ayaana idinla socodsiinaya dunida iyo maanta marka horese waxaynu ku bilaabaynaa wararka b b c da waxaa inoo haya cabdifataax ibraahim cagayara oo ku sugan istuudiyogeena magaalada nairobi cabdifataax mahadsaned cabdixaafid madaxweynaha waddanka maraykanka donald trump ayaa difaacay go'aankiisa uu wasiirka arrimaha dibadda ee ruushka uu kala xaajooday xog xasaasi ah oo la xiriirta argagixisada iyo badqabka diyaaradaha waxa uu bartiisa twitter-ka soo dhigay in xaqiisa ay ahayd in uu la wadaago xog ruushka taasoo uu sheegay inuu doonayay in si weyn uu ruushka sare ugu qaado dagaalka uu kaga soo horjeeda ururka la baxay dowladda islaamiga iyo argagixisada goor sii horreysay saraakiil shir sare ayaa iska fogeeyey in madaxweyne trump uu sergey lafrof la wadaagay xog sirdoon oo muhiim ah oo ku saabsan ururka la baxay dowladda islaamiga oo uu maraykanku ka helay dal xulafala wariyaha b b c da uga soo waramaya washington ayaa waxa uu sheegayaa in eedda trump loo haysto ee ah inuu xog bixiyey aanay sharci darro ahayn hase yeeshee waxaa loo arkaa buu yidhi inay tahay xadgudub lagu sameeyey kalsoonida waxaha sirdoonka maraykanka iyo dibaddaba askartii gadooday ee dalka ivory coast ayaa ogolaatay heshiis dowladda ka yimid oo lagu soo afjarayo kacdoonka militariga askarta ayaa waxaa loo sheegay in islamarkiiba la siin doono in ka badan $8,000 maraykanka kharash kalena la siin doono dhammaadka bisha juun ee fooda inagu soo haysa tan iyo jimcihii ciidamada ayaa rasaas cirka u ridayay oo waxa ay jidgooyeen dhigeen magaalooyin ku yaal dalka askartan ayaa waxa ay qayb ka yihiin ciidamadii fallaagada ee sannado u soo dagaalamaya sidii awoodda dalka u qaban lahaa madaxweyne alasana watera ka hor inta aanan lagu dhafin militariga qaranka ivory coast afhayeen u hadlay ciidanka ku sugan magaalada bawaka oo lagu magacaabo siise ayaa waxa uu sheegay inuu dhammaaday murankii ciidamada kala dhexeeyay dowladda waxaanu yidhi waxaan ku qancannay hadalkii uu shalay jeediyey madaxweyne watra waxaana ka dhaadhicinay askarta aan isku mabda'a nahay inay ku laabtaan xeryahooda sidaad arkaysaba waxaan furnay waddooyinka waxaan halkan nagula sugan askar booliis ah waxaan ku laabanaynaa xeryaheenna waana halkaasi meeshana loogu talagalay maxkamadda ugu sarreysa midowda yurub ayaa waxa ay xukuntay in dhammaan dalalka xubnaha ka ah midowgaasi iyo baarlamaanadooda laga doonayo inay ogolaadaan heshiis cusub oo ganacsi oo lala galay singabuur kaasoo ay suuragal tahay inuu dejiyo nidaam la raaco heshiisyada lala galayo mustaqbalka waddamada kale maxkamadda ayaa xukuntay in laba arrimood oo muhiim u ah heshiiskan ganacsi aanay ku jirin awoodaha fulinta midowda yurub waxa ay ka walaacsan yihiin maalgashiga iyo qodobada lagu xalliyo muranka saraakiisha britain ayaa waxa ay sheegeen in aanay raadin doonin heshiis adag oo ku saabsan maalgashiga marka britain ay ka baxdo midowda yurub iyadoo ay suuragal tahay inay gasho heshiis aan u baahnayn inuu meel mariyo baarlamaanka qaran guddi dhakhaatiira oo ku sugan dalka hindiya ayaa go'aansaday inay bixiyaan ogolaansho uurka looga soo ridayo gabar toban sano jir ah oo xaamil noqotay kadib markii si xiriira loo kufsaday gabadhan ayaa waxa ay arrintan ku eedeysay ninka qaba hooyadeed kaas oo la xirayba gabadha ayaa waxaa la sheegayaa in uur 27 ay haatan joogto
taasina waxa ay tahay muddadii ugu dambeysay ee ilmo looga soo ridi karo hooyo waddanka Hindiya hadii aanay khatar ku jirin ba nolosha hooyada xamilka dhakhaatiirta ku sugan magaalada Rohtak ee u dhow caasimadda waddankaasi Delhi ayaa maxkamad waxa ay weydiisatay inay go'aan ka gaaraan arinta mid ka mid ah dhakhaatiirtaasi ayaa BBCda u sheegay in mar dhow la sameyn doono ilmi soo ridida madaxweynaha South Sudan Salva Kiirna waxa uu soo saaray dekreto uu ku bedelayo magaca militariga qaranka waddankaasi ciidamada xoreynta dadka Sudan ayaa qaatay magaca ciidamada falaagada ee ku guuleystay in 2011 ay xurriyadii u soo celiyaan Sudan oo ay ka soo qaadaan waddanka Sudan haatan waxa la oran doonaa ciidamada difaaca South Sudan hoggaamiyaha xisbiga ugu weyn mucaaradka Britain Labour-ka ayaa soo bandhigay qorshihiisa doorashada la qaban doono bisha soo socota Jeremy Corbyn ayaa ballan qaaday in uu dib u eegis ku sameyn doono 7 sano oo uu jiray dhaqaale kuduudsi iyadoo lagu wajahi doono buu yiri qorshe dowladeed oo adag oo ay mas'uuliyadi ku dheehan tahay ugu dambeynna madaxweynaha waddanka Faransiiska ayaa ilaa 4 dib u dhigay inuu ku dhawaaqo xubnaha golihiisa wasiirada xafiiskiisa ayaa sheegay in loo baahan yahay waqti dheeraad ah oo lagu baaro heerka bixinta canshuuraadka ee musharaxiinta iyo in la xaqiijiyo inaanay jirin dano isa soo galaya warkii caalamkan waa naga intaa cabdixaafid aan ku celiyay markana aad ayuu u mahadsan yahay cabdifataax ibraahim cagayaro oo inala socodsiinayay wararka BBCda halkani waa London sidii aad haddaba warka ku maqlayseen aqalka cad ee looga taliyo waddanka Mareykanka ayaa iska fogeeyay eedo ah in madaxweyne Donald Trump uu wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka la wadaagay xog sirdoon oo sare oo ku saabsan ururka la baxay dowladda Islaamiga ah intii uu socday shir uu toddobaadkii hore la lahaa mas'uulkaasi waxaa haddaba iminka khadka si toosa ugu jira khadka telefoonka magaalada Washington Dr. Saacad Sheikh Cismaan Nuur Dr. Saacad aad ayaad u mahadsan tahay soo dhawow adiga mudan Dr. Saacad bal adigoo no soo koobaya sirtan lagu eedeynayo inuu Donald Trump kashifay sida ay xasaasiga u tahay bal wax nooga sheeg arrintan sida uu ogtiin waa socotaan arrin bari ahaan ba socota weeye waana arrin la isku riixriixayay hase ahaatee arrintan iminka ugu dambeysay ah in sir lala wadaagay dowladda Ruushka oo markaa madaxweynuhu la kulmay wasiir khaarijiyooda Sergey Lavrov iyo safiirkooda halkan fuliya magaalada Washington ayay ku saabsaneyd oo ah madaxweynuhu sir qaran oo aan laga maarmin oo sida gacmaha loogu hayo loo ilaalinayo ayuu isagoo oo faanaya qoladii Ruushka isagoo isla yacni u muujiyay intaa wax ogtihiin ayay arrintaasi ka muruxsatay madaxweynuhu markii arrintii dibadda u soo baxday guriga cad dadka uga shaqeeyay isaga ee uu ku tiirsan yahay buur beenay iyo waxa laakiin ilaa xalayto arrintaasi isaga ba haddana iminka madaxweynaha iyo qirto ila xaq dastuuriya baan u leeyahay sirtan doonayo inaan ciddan doonayo anigu aan u sheego aan la wadaago marka arrintaasi arrin yacni runtii saxaafaduna iyaduna runtii naxariis uma hayso madaxweynuhu balse dadka qaarkood oo arkayaan naftiisu isagu naxariis isuma hayo arrintaasi arrin aan la dhan weeye arrin ka timi baa la leeyahay sirdoonkaasi wuxuu ka yimi dowladda ugu kalsoon yaho la saaxiiba dowladda Mareykan qoladii ay ka timi arrintaasina raalli kama aha halkana arrintu isleexriix bay wali maraysaa meeshay ku dhammaan doontana allah ogi laa imanka markaas Dr. Saacad saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa maamulka Donald Trump iyo in de madaxweynihii dhammaan lagu aamino arrimo xasaasi ah maadaama uu afkiisa haysan karayn mushkiladda meesha taagani waxa weeye madaxweynihii Ilaahay wuxuu jaareysiiyey inuu isticmaalo Twitter-ka waxaan la yiraahdo oo isagu war muhiima oo isagu runtii uu dalka u sheegi lahaa iyo dadka ayuu doonayaa inuu Twitter subaxdii markuu soo tooso geliyo sababtoo ah isagu wuxuu arkaa baa la leeyahay dadkii isaga doortay baa halkaa jecel oo kala socda halkaa wuxuu wado hase ahaatee waxa weeye dhibaataa socota iminka waana laga soo kaban doonaa haddaanay kasii darin dalkani waa dal xoog leh waana dal dhisan arrimahaasoo kalena way soo mareen waa dhacday mar hore laba madaxweyne hore in lagu impeach gareeyo shaqada baa lagaga qaaday Richard Nixon istiqaal u dhiibay ninkii loo odhan jiray Clintonna aqalka hoose baarlamaanka waa uu impeach gareeyey
وحورا ودعوية لكن تنوان بيد كساب سن مدحوين رودي دد بادن او اركان إنا نو أفتي سيجا عنتي سمدنا كاد كينا ومركو دوني لو سيدو دوني يو هدلو وح دوني لو سميو مرا دي دكتر سعادة اجران مدحوين يال هوري او ارين كان او كلا اما اريما كودو دو حيل كلاقا قاري ملوما اما اللي سولن كراتني واب بلو دونالد ترامب إن حلكا إلا سكوت إلا قاعدو شاكي مالي تبضني نسيدا سوار كان لكن ورشي لا عكارو بغيا أنا يسادن بيسيدا رنتو صوت وهقاق دكتر سعدين عكلاين وحا لفلا يا إنو مدحويناها تركي كمستر إردقون وبوغدا مرايكن كأو أي ودا كولمان مستر ترامب سيدي أيا لوفا سيرانكرا كولان كان لبدا مسؤول كلن كريم وحوكنا إحنا عيا مدحوينة دبات تقي من كتشة وأردوغان اليوم مدحوينة دون يين وأرجع حس هذا الله دجال مبرق إذا حنا هذه ميزان عروس صاري وحوي ما نيا مدحوينة أردوغان يسوع إيم كأدي أد شعبية بيسو مقرن ساعي أدوه سيسو أرينا بدنو يجي أمريكا كده هي انقلاب كده عيا ما تبيجيب بنسي كوسابسون وليه هاي نكاريت تقدم بيا وفتح جولن أو استيت كان ليلة هذا بنسلفانيا أمريكان دجن دور جور وقد البدوري إن كانوا دي بأمريكان كوا حيرة ده ورا ما بروف نوك أنا أما هذا الكيس كتشوجي هي أنا بروف كاني كرواي إن كان الكيس بوس كتشوجا وحكله هو كرت ورنت وقوي نو إيمان يا مدحوين وسبع وقت هاي ما تأدي دوارك ده وحوي أرنت وقوي ده سوريا كصعوتهم مدحوينه وما تشعلة inu maraykanku hubeeyo qoladan kurdiyiinta ee YPG la yiraahdo ee ka dagaalamaya meesha uu maraykanku doonay waa sidee saxaafadu tiriyay xog ugu weyn ee magaalada Arqa laga saaray qoladan ISIS ama Daesh wuxuu leeyahay hadaa hubaysan ninka waxay daah hubaysan nimanka waxay ku xiranayaan kuwa cadawgana oo iyaga walaalahooda PKK la yiraahdo gudaha ka dagaalamaya Turkiga maraykanku waxa weeye Turkiga waa kala daadanaysan ugu halis baan dareema madawaynuhu ugu weyn wuxuu uga dhaqaalaha waa xaba intuu weyn sida la sheegay saameynta halkay ku yelanaysa waa Turkiga waa madaxtooyada Erdogan in badan ba sida saxaafadda reer galbeed ku aragtay qaar badan oo bariga dhexba wax way dictatorynimo waday ilaa maalintu ka dhaqaajiyay meesha ninkii isaga istaraatiijiyada cusub u dhigay prime ministerkiisa aan jiray Daawo Oglo marka ilaa maalintii ninkaasi tugu isagu xukunka la wareegay ilaa doorashadii dhabay ee aftiqaadka ayuu isagu wuxuu power codan gacanta ku qabsaday Yurub la uu si aad oo fool xun u weeraray oo kuma sheegay Nazi runtii Yurubna maanta nafu ma hayso badiga dhaxana miisaan kuma leh Maraykanka wuxuu ku tari karaaba way iska yariyay aad iyo aad ayaad u mahadsantahay Dr. Saad Sheikh Asmaan Nuur ayuu kaasi ahaa oo khadka telefoonka toos igu waramayay arrimaha Ameerikanka iyo booqashada Erdogan ee Turkiga ku tagay dad badan ayaa hadaba Facebook arrinkaasi ka soo dhiibtay Ilhan Umar waxay joogtaa Puntland Trump kol hadiiba uu diiday in aanu waxba xog ah siinin Ruushka gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda waxa wanaagsan in laga haro balse tani waxay u muuqataa mid uu qarinayo oo xogta sirta ah ee la yiri uu bixiyay Maxamed Ibrahim Cabdiraxmaan oo jooga Muqdisho Donald Trump tigisi wuxuu ku dhameysan doonaa dood iyo istifaacid goormu wax qabad la iman maxamed ahmed abulale oo jooga taleexna waxa uu leeyahay trump xaq ayuu u leeyahay inuu la tacaamilo wasiirka arrimaha dibadda balse waxa lagu eedeenayaa inuu sir wadanka mareykanka ah uu la wadaagay ruushka waana in si qoto dheer loo baaraa arintaasii qaar ka mid ah asxaabta facebook ah iyo dhageystayaasheen oo ra'yigooda ka dhiibtay ayay kuwaasi ahaayeen halkani waa bbc london warar ku saabsan Soomaalida ayaa inoo soo socda oo ay ka mid tahay Soomaalida Yurub degan oo caruur badan laga qaaday iyo qoysaska ay hooyada Soomaalidi ee kaligeed ay maamusho dhibaatada iyo
carqaladaha ay la kulmaan balse imika dhinaca iyo Ivory Coast. Dowladda Ivory Coast ayaa heshiis la gashay ciidamo godoosan oo in muddo ah khalkhal geliyay guud ahaan dalkaasi. Ciidamadan ayaa dibad baxay ka dhigay magaalooyinka waaweyn iyo guud ahaan dalka tan iyo jimcihii la soo dhaafay. Wararkii ay BBCdu ka qortay askarta gadooda iyo halka ay wax marayaan waxa isha inoo soo mariyay oo warbixintan inooga diyaarisay wariyaheena Firdaws Maxamed Cilmi. Wasiirka difaaca ee waddanka Ivory Coast oo ka hadlay telefishinka qaranka ee dalkaasi ayaa sheegay in la gaaray heshiis lagu dhameynayo gadoodkii ciidamada ee cabsida iyo qalqalka galiya waddanka 4 maalmood ee la soo dhaafay balse laba afhayeen oo u hadlay ciidamada gadoodsan ayaa waxa ay sheegeen in ay ka soo horjeedaan qorshahan ayna ka dalbanayaan dawladda in ay kordhiso lacagaha ay siinayso iyadoo askari walba la siinayo lacag u dhiganta $12,000 qiyaastii 8,000 oo askari ayaa ku lug lahaa isku dhacyo dhexmaray ciidamada cad u ah dawladda iyo kuwa gadoodsan waxaana isku dhacyadaasi ay ka dhaceen ugu yaraan 9 magaalo oo waddankaasi ka tirsan kadib markii dawladda ay ku gacan seertay in ay bixiso gunooyin ay horey ugu ballan qaaday ciidamada saajin ciise oo ah askari gadoodsan oo ku sugan waddo xiran oo ku taala gudaha magaalada Buake ayaa sheegay in askarta ay halka ku sii sugnanayaan tan iyo inta ay dawladda ka helayaan qarashaad waxa fariisan inoo ah marinkan waxaan dalbanaynaa lacagta iyada 7 milyan ahayd ee aan gunahan u lahayn isla marka 7 milyan ay ku soo dhacdo qisnadeena waxaan ku noqonaynaa xarihi aan ku jirnay saajin ciise ayaa sidoo kale sheegay in ay ka caroodeen dawladda oo ku guuldareysatay fulinta heshiis waqtiyeysna haatan dawladdu dhibaato ayaa haysatay waxayna nagu kalifeen inaan sugno muddo 3 bilood ah waqtiga kama dambaystahayna waxa uu ku ekaa dhamaadka bishan ergadii aan abajaan u dirsanay waxaa lagu khasbay inay ka tanaasulaan lacagihii u haray taa ayaan ah sababtan u caroonay mana aqbali doonaa arrintaasi waxaan u baahanahay 7 milyan falaagadan hore oo haatan ka tirsan militariga waddankan oo u soo dagaalamay sanado badan in madaxweyne Alasan Watara uu xilka qabto ayaa ka gadooday talaabo ay dawladda uga noqotay heshiis gunooyin lagu siin lahaa ka hor inta aysan helin lacagahaasi ciidamada ayaa bilaabay in ay rasaas ku furaan xarumihii ay ku jireen kadibna ay u dhaqaaqaan wadooyinka iyaga oo wadooyinka jaray isla markaana argagax geliyay dadka shacabka ee ku nool magaalooyinka waaweyn ee guud ahaan waddanka Ivory Coast ciidamada gadooday ayaa sheegay in aysan doonin in ay sameeyaan inqilaab balse aysan dib u laabanayn tan iyo inta ay ka helayaan lacagaha ka maqan Firdaws Maxamed Cilmi aad ayay u mahadsan tahay toos ayaad sidoo kale dhegaystayaal noogula socotaan barta internetka aanu ku leenahay iyo Facebooka muujadaha FM-yada ee magaalooyinka qaar iyo waliba barta internetka ee bbcsomali.com 8,000 oo geed oo lagu beerayo Soomaaliland ayaa inoo soo socda maantase waxa ay ku beegan tahay maalinta qoyska adduunka waddanka Norway waxa uu ka mid yahay waddamada Yurub ee jaaliyadda Soomaalidu ku badan tahay waxaa jira caruur badan oo qoysa Soomaaliyeed laga qaaday hooyada maamusha qoys ku nool qurbaha kaliya maxaa ka mid ah carqaladaha ka hor yimaada ma fudud ahay in qoyskaas caruurtoodu ay u gacan gasho adeegyada la shaqeeya qoysaska Raxmaan Maxamed Jaamac waa hooyo Soomaaliyeed oo degan magaalada Oslo waxay muddo la shaqeynaysay dawladda Norway iyo jaaliyadda Soomaalida goorsii horeysay ayaan ka wareystay arrimahaasi horta carqaladaha ugu waaweyn ee isoo hortaaga ama ku imaada hooyada caruurta korsanaysa waa arki kara waxa weeye waddankan aanu ku noolay ama waddamada Yurub aanu joogno system baa yaala in ilmaha had iyo jeer ay laba waalid dhinac taagan yihiin hadday iskuul noqoto hadday kindergarten noqoto hadday dhaqtar noqoto meel walba laba waalid bacdamo dhaqamada noocaas aanu ku dhex noolahay ilmaha marka hooyada kaligeed ama waalidka kaligii uu la joogo horta marka ugu horeysa halkaasay marka ugu carqalad ugu horeysa uu ilmuhu ka dareemaya waayo ilmihi mar walba wuxuu dareemayaa ilmuhu isagu mar walba shaqsiga kaliya inta aanay qoysaska Soomaalida aanay dhibaatada in ay kala tagaan aanay ku iman ma isleedahay horta way ka wada hadlaan bii'adna ay ku nool yihiin iyo hadiiba ay noqoto inay kala tagaan sida ay caruurta labada dhinac isaga taagi lahaayeen horta dhibaatada ugu horeysa anigu waxaan oran karaa wada hadalka runtii haddaynu dhaqankeena dib u eegno labada qof had iyo jeer may xalin jirin ee odayaal iyo dad faamiliya xalin jiray sidaasna reerkina lagu dhaqan jiray imanka marka Yurub la joogo waxa booda arrinkaas inuu faraha ka baxay oy adag tahay in waalidkii iyo dadkii waaweynaa iyo odayaashii xalkii iyagu raadiyaan dadkii isqabayna waxay
وبطرتين مدقا ولا يهين إن يجو حل راتدان ويأذكتها انت بدن يوروب وحا لقوحانتا إن هديو قويسكو بربراعي هو يوينكو آبها إريان وعيد عدا مركا قاركو دينا ناي أوبا أغلان إنو عرورتا أركو أما أو وحلا قبتو أرين تاستادو أركتادو هو يأهان waan nasiib darro qofku inuu qofkii nolosha ula qaybsaday ee ilmihiisa adduunka ugu jecel yahay aabaha uu ahaa inuu u quuro inuu eriyo anigu waxaan aaminsanahay qof qofna ma kasbanin mana ku quruxdan la eriyo oo shayga eriga leedahay ka soo horjeeda boqolkiiba boqol baan ahay laakiin way dhacdaa oo waan ogeyn inay dhacdo waxa iyaduna dhacda taa aad sheegtay oo ay dhacdo inay hooyadu ay ilmaha u diido aabaha runtii anigu labada arrinba runtii waxaan arkayaa laba arrin oo u baahan in aynu mujtamaca aadi looga hortago oo wixii hore way dhaceen in arrinkaa la joojiyo oo weliba anigu waxaan aaminsanahay labadan shaqsi waxaanay ogeyn daamadka iyo dhibaatada ilmaha yar ee makiinka a gaaraya waayo haddii ay ilmaha yar u danaynayaan midkoodna midka kale muu eegin kala taga ilaahay baa baneeya laakiin ilmaha caruurta adiga ayaa dhalay adaa mas-uulka ah wuxuu indhaha kala qaado caqli yeesa isagoo laba waalid haysta waxaanu xaq u leeyahay inuu mar walba labada waalid haysto dhinaca kale rama oslo iyo guud ahaanba waddanka norway waxaa la sheegaa inuu yahay waddanka ugu badan ee Yurub ay saameyso in qoysaska Soomaaliyeed caruurta laga qaado maxaa ka khaldan Norway iyo Soomaalideeda iyo dawladda ee Norwayba horta hadii aan sidaahdo cabir waxa laga yaabaa inaan awood u yeelan kara cabir taasoo kalifaysa faamiliyada qaar sababaha laga qaaday iyo kuwa kale sababaha laga qaaday inay kala duwanaan karaan laakiin guud ahaan hadaan isla istiltaag waxaan oran karaa horta ta ugu horeysa meesha tala waxa weeye dalka Norway waa dal ajnabi ku cusub yahay khaasa dadka Soomaalidu waa dad ku cusub labaatankii sane ugu dambeeyay waddanka yimi waxa kaloo kuu dheer faamiliyada soomaalidu waxay dhalaan caruur fara badan marka loo eego ajnabiga kale ama norwijiga waddanka ku nool waxaad arkaysaa hooyo dhalinyaro oo dhowr iyo labaatan jir oo sideed ama sagaal ama shan ilmood haysata taasi markay meeshii timaado gabadha norwijiga ah ee waddankan u dhalatay ee arkaysa gabadha da-da intaa leeg markay cabasa yar oo hadday doonto aan sii ridnayn ay u timaado iyadoo u shaqaynaysa organisationkii caruurta mataqaana caawinaya ama ay ugu talagalayna waxa ugu horeeya marka horeba ay dhaliisha saaraysaa maynanta saddex iyo labaatan jirkaaba shan caruur ama toddoba ciyaal haysataa halkaa dhibaataaba saaran kadibna focus waa bilaabmay in la saaro marlabaadkana marka laisu yimaado haddaan nahay soomaalida badanka waxaanu ka qabnaa xoogay bayr baanu ka qabnaa mar alla marka organisationkaasu meesha yimaado qofkii uu sasaya markuu sasana hadalkii wuxuu dhamma difaac noqonaya marka anigu qaar ka qaar badan oo dhibaatadaas ku dhacday waan ogahay waxaana ku sheegi karaa adigu is afgaranaa la isgara waayo dhaqan aan nabad dhaqan oon isfahmahayn inuu waddanka kalifo imaka laakiin waqtiga dambe waxaad moodaa in aad iyo aad wacyigelin looga bixiyey oo iyaga laftarkooda imaka ay leeyihiin baan is afgarano oo arrinkan xalayn u raadino raxmo maxamed jaamaco iga warramaysay dhibaatooyinka la soo gudboonaada hooyada keliga ah ee qoyska galwadeenka ka ah qurbaha iyo caruurta soomaalida ee la qaado dhinaca kale wariyaha b b c da ee magaalada muqdisho ibraahim maxamed aadan ayaa waxa uu maanta la qaadayay qoys soomaaliyeed oo degan magaalada muqdisho aan idiin kala baxo ibraahim iyo qoyskaasi maanta waxaan joognaa oo aan ka qadaynaynaa weliba guriga axmed abshir iyo anise garaad waa iska sheekaysan doonaa maanta nolosha qoyska iyo guriga axmed ka hor nolosha qoyskiina ibraahim waa maadsan tahay nolol fiican barwaaqo leh xayaato fiican ayaan ku noolnahay aniga iyo walaashay anise garaad wax dhibaataa kuma qabna nolosheenna nolol noo dhiman oo hadda aan raadinayno inaysan jirnaan aaminsana xilligii qadadan joognaa waa soo qada tagtay ka waran qadada iyo guriga iyo maanta sida lagu soo dhaweeyey caruurta iyo gabadha iyo ibraahim si qurux badan oo lii soo dhawey jiray sidii lii soo dhawey jiray wax ka duwan ma jiraan xilligii qadada guriga waa imaadaa duca qabtada khayr allaha siiya noloshii qadada qada fiican iyo nolol fiican iyo siday igu samayn lahayd ayay markasta ku mashquushaa anigana reerkii biilkiisii iyo noloshiisii kale ayaan raacdayaa marka markaan guriga imaado farxad iyo sacaado iyo barwaaqaan dareema qadadaydaan cunaa aniso qoyskan waa sidaan arkayo waa la faraxsan yahay waa la qadaynayaa waa la isu imaanayaa bal la waran wallaahi maasha allah sida ujeedid waa alxamdulilah dadka waa ka saaralkeeyo
nolosheena ka warantan muddo sanadaad isqabteen oo reerkan idisna carur baa timid daris baa in la degan nolosha ka waran qoyska wallaahi maasha allah waa nolol aad u farxad badan wallaahi maasha allah axmed de soomaalidu waxay tiraahdaa carab iyo ilka isugu dhow iyana way isqaniinaan qoys lagama weynayo inay iskhilaafaan inay doodi timaado naga waranba nolosheenii iyo khilaafkiinii intii aad isqabteen ibraahim muddo dheer aan isqabnay sidaa sheegtay baraarahena iyo barwaaqadeena de BBCda ba mararka qaar tabinaysay xilligii guurkeenna xilligii dhalashada ilmuhu yimaadeen iyo kulli dadkii nasiibka u yeeshaan kamid ahayn in la tabiyo waa isqoomeynay waan isqabanaynay laakiin inta badan barwaaqada iyo nimcada ilaahay nasii waxaa kamid a dalkeenna yaan joognaa markaan isqabanno haddii noloshu iyo isqabashadaas iyo xurguftaas ay anagana dhaafto dee waxa waaye haddii ciladdu aniga ay tahana dee tolkii aa imaanayo waxay dhahayaan wariyaa edab yeelo oo waad edab daran tahay haddii anise xaggeeda dhibaatadu ka socotana dee haddii ay aan anaga dhexdeenii wixii muranka iyo dhibaatada iyo khilaafkii aan xalli weynana reerkeeda qabanayo dhahayay marka inta badan maba dhacdabo in la aado tolka inta badan xaaladeenna iyo nolosheenna iyo si kasta ay tahaybo annagaas ku dayayna inaan xalisanno aniso adduunka waad aragtay tuulu noqday facebook internet youtube soomaalida qurbaha ku nool waad aragtaa qoysasku way isqabtaan ragga guryaha laga saara oo la yihahdaa boorsadaa barnaanka loo dhigay noloshaas ma ku aragtaa magaalooyinka aad joogtaan gaar ahaan xamaro hadda oo kale may may kumaan arkin ma ku arkin walaalo ka waran odaygaaga markaad iskhilaaftaan wallaahi inta badan markaan iskhilaafno kaleetay haddii dhacdo inaan wada xaliweyno kolley dadkii markaas noo dhawaan isdhihi karno way xalin karnaa anaan raadsanaa aniso weli ma ka xanaaqday odaygaaga sababahaad uga xanaaqday se ma noo sheegi kartaa weli horta si saa-ida ma uga xanaaqin laakiin hal mar bay jirtay halkaas marna kolley waxaa ladhahay dumar baa iska maseer badan yihiin hala waxaan uga shikiyey halkii marna isaga iga xalmariyey ka waran yurub waad ogtahay isla markiiba waa la iskhilaafayaa waa la kala tegayaa caruurtii dhibaataa ku imaanaysa wallaahi yaale alxamdulilah horta biawl micnaha waxyaala u gooniya leedahay tan micnaha ma ka jirto haddii ka jiro laheed waa la noqon lahay soo maahan marka qof kasta micnaha waxaad ku dayaa inuu wixiisa dhammaysto axmed qoyska de waa aragnaayo intaasuu sanu dhisnaa alxamdulilah ilaahay waa barakeeyey magaalada waad arkaysaa dee khilaafku ma yara oo waa la iskhilaafaa intaa waa la kala tagaa intaa waa la isguursanayaa nolosha caadiga ah ee qoysasku ku nool yihiin ibraahim nolol fiican oo barwaaqala isaan kuu sheegay ayaan ku noolnahay khilaafkaanaan sii daba joogaahe inta badan waxyaabaha laisugu dhaco waxaa ka mid a dhinaca dhaqaalo kale gabadhayda hadda dhaqaalo xaggeeda iguma mararka qaar iguma qabsato oo ilaahay wuxuu nasiiyo ayay iimaansataa oy ku qanacsan tahay waxa ugu weyn qodobkaada ay kuu sheegto raggu haasaabo ma daayo markii ay waxyaaba aragto fariimo badan oo soo dhacdhacayo anigana reer bulshaan iska ahay mararka qaar dad asxaab la sheekaysanayo oo gabdhay wiil isugu jira markii aragto dhegtaa u taagan oo waxay isleedahay xoogaa ma lagu soo galay anise garaad ugu dambayntii gabdhaha saaga ah ee reeraha leh ee farxaddan oo kale ku nool maxaad u sheegi lahayd waxaan dhihi lahaa walaalkay inay micnaha gabdhaha iska dhaafaan inay ninkoodoo kaleeta telefoonkiisa baarista badan dabagalka badan sheedaanka inuusan qaadin tartiib jaw degan nimankoona sidoo kale ayakan waxaan dhihi lahaa haddii wax yar ay dareento oo kaleeta inuu gabadha ka qanciyo oo dhahosaan ahaan kan waaye ibraahim iyo qoyskii uu booqday magaalada muqdisho warar deg deg ah ayaa iminkana soo gaaraya waxayna sheegayaan inuu qarax ka dhacay degmada qansax dheere oo ku taala koonfurta soomaaliya waryaheenna b b c da ibraahim ayaa iminka khadka skype-ka si toosa ugu jira ibraahim sidee ayay wax u dhaceen halkeese wax ka dhaceen faahfaahin cabdixafiid gelinkii dambe ayaa maqaayad ku taala degmada qansax dheere ee gobolka baay ee soomaaliya waxaa ka dhacay qarax sida dadka deegaanku ay b b cda u sheegeen waxaa loo malaynayaa in qaraxaasi la dhigay maqaayadda waxaa ku dhaawacmay ilaa 7 qof oo 2 kamida ay yihiin mas-uuliyiinta degmada iyo 5 kamida askarta ilaalada u ahayd dadka dhaawacmay waxaa ku jira xogeeyihii arrimaha bulshada ee degmada qansax dheere saalax sheekh cabdulaahi iyo xogeeyihii maaliyadda ee degmadaasi ibraahim yuusuf jofan laakiin labadooduba dhaawacoodu wuu fudud yahay waxaan la hadlay xogeeyaha degmada saalax sheekh cabdulaahi waa arrimaha bulshada wuxuu ii sheegay in dhaawac fudud uu qabo sidaasoo kale xogeeyaha maaliyadduna uu dhaawac fudud qabo islamarkaana 5 askartooda kamida ama ilaalada u ahayd ay halkaasi ku dhaawacmeen wuxuu sheegay in 3 kamida uu dhaawacoodu aad halis u ahaa islamarkaana hadda diyaarad looga qaaday magaalada qansax dheere loona duuliyey magaalada baydhabo xarunta gobolka baay wuxuu sheegay inaanay garanayn cidda mas-uuliyadda qaraxaasi lahayd ilaa haddana ma jirta cabdixafiid cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi galabta ka dhacay degmada qansax dheere ee gobolka baay ee koonfurta soomaaliya
aad iyo aad ayaad u mahadsantahay ibraahim wararka kasoo kordhana idaacadaheena dambe ayaad ku maqli doontaan halka aad naga dhegaysanaysaana waa b b c london iminkana saacadda geeska afrika bari waxa ay ku taagan tahay 5:00 galabnimo hadahan oo kalena waxa aanu idiin guud marnaa qodobada warka ugu door karoon cabdifataax aan ka codsado inuu qodobadaasi inoo guud maro madaxweynaha waddanka mareykanka donald trump ayaa difaacay go'aankiisa uu wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka ruushka uu kula xaajooday xog xasaasi ah oo la xiriirta argagixisada iyo badqabka diyaaradaha waxa uu bartiisa twitterka soo dhigay trump in xaqiiqiisa ay ahayd in uu la wadaago xog ruushka taas oo uu sheegay in uu doonayay inuu si weyn u ruushka u sare ugu qaado dagaalka uu kaga soo horjeedo ururka la baxay dowladda islaamiga ee argagixisada goorsi horeysayna saraakiil sarsare oo ka tirsan maraykanka ayaa iska fogeeyay in madaxweyne trump uu sergey lafloof la wadaagay xog sirdoon oo muhiim ah oo ku saabsan ururka la baxay dowladda islaamiga oo uu maraykanku ka helay dal xulafo ay yihiin askarti gadooday ee dalka ivory coastna waxa ay ogolaadeen heshiis dowladda kaga yimid oo lagu soo afjarayo kacdoonka military askarta waxaa loo sheegay in islamarkiiba la siin doono $80,000 maraykanka kharash kalena la siin doono dhammaadka bisha juun ee fooda inagu soo haysa maxkamadda ugu sarreysa midooda yurubna waxa ay xukuntay in dhammaan dalalka xubnaha ka midowgaasi iyo baarlamaanadooda laga doonayo inay ogolaadaan heshiis cusub oo ganacsi oo lala galay singapuur xukunkan ayay suuragal tahay in uu dejiyo nidaam la raaco heshiisyada la geli doono mustaqbalka guddi dhakhaatiir oo ku sugan dalka hindiyana waxa ay go'aansadeen in ay bixiyaan ogolaansho uurka looga soo ridayo gabar 10 jir ah oo xaamil noqotay kadib markii uu si xiriir ah u kufsaday nin hooyadeed qaba gabadhan oo la sheegay inay tahay xaamil muddo 27 ah taas oo ah muddada ugu dambeysay ee dalka hindiya lagu soo ridi karo canug ayaa waxaa la sheegayaa in la ogol yahay oo keliya marka ay khatar ku jirto nolosha hooyada xaamilka madaxweynaha south sudan salva kiir ayaa waxa uu soo saaray dekreto uu ku dalbanayo magaca in looga bedelo ee militariga qaranka dalkaasi ciidamada xoreynta dadka suudaan ayaa qaatay magaca ciidamada fallaagada ay ku guuleystay in 2011 ay xurriyadii ka soo qaadaan dadka suudaan haatan waxaa la oran doonaa ciidamada difaaca south sudan hogaamiyaha xisbiga ugu weyn mucaaradka britain labourka loo yaqaano ayaa waxa uu soo bandhigay qorshihiisa doorashada la qaban doono bisha soo socota jeremy corbin ayaa ballan qaaday in uu dib eegis ku samayn doono 7 oo uu jiray dhaqaalo kudoodsi iyadoo lagu wajahi doona buu yidhi qorsho dowladeed oo adag oo ay mas-uuliyaddii ku dheehan tahay ugu dambeynna madaxweynaha waddanka faransiiska ayaa ilaa iyo arbacada dib u dhigay ku dhawaaqidda xubnaha golihiisa wasiirada xafiiskiisa ayaa sheegay in loo baahan yahay waqti dheeraada oo lagu baaro heerka bixinta canshuuraha ee musharaxiinta iyo in la xaqiijiyo in aanay jiri doonin wax la yidhaahdo dano isa soo gelaya qodobadii wararkana waa nagaynta cabdifataax aad ayuu u mahadsan yahay madaxweynaha kenya oo difaacay galleyda uu diray iyo weliba doorashada waddankaasi oo soo dhowaay soomaali badani ay ka qayb galayso ayaa inoo soo socda balse iminka aynu aadna dhinacaas iyo somalilan deegaanada jamhuuriyadda iskeeda ugu dhawaaqday madax bannaanideeda ee somalilan guud ahaan miyi iyo magaalaba waxaa ka bilowday olole lagu beerayo 80,000 oo geed gaar ahaan dhulka miyiga ee ay abaartu xaalufisay ololahan dhirbeerista muddada uu soconayo iyo cidda ka qayb qaadanaysa ayuu wariyaha b b c da ee hargeysa axmed siciid ciga ka waraystay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga marwo shukri xaaji bandare oo wasaaraddeedu hogaaminayso ololahan dhirta aanu beerayna walaal waxa weeyaan qiyaastii imika waxaanu haynaa 80,000 oo geed 80,000 ee geed oo kala yaala meelo kala duwan aanan ugu talagalay haddii alla yidhaahdo inuun xilli roobaadkan beerno insha allah bismillaahi alkariim marka intee leeb u soconaya ololahani ololahani wuxuu bilaabmay shalay waxaanu dhammaanayay 26 juun ilaa intaa waa la beerayaa meel keliya waa miyiga magaalaba buuraha meel walba waa gaarsiinaynaa intii aanu ugu talagalay haddii alla yidhaahdo 80,000 oo geed way badan yihiin horti maxay waa nooc dhirtu way kala qaybsan yihiin dhir waxa weeyaan dhir qodxeed baa la yidhaahdaa waa dhirta qodaxda leh waa galoolkii waa waxa weeyaan maraagii waxlaa wixii qodaxda lahaay oo dhan qaaro waxa weeyaan khudradiiba isugu jiraan iyo kuwii magaalooyinka flowerska isugu jiraan dhirta dibadda aan ugu talagalay waqtigan oo kale marka lagu beero waa bil unbaad ilaalinaysa wixii ka dambeeya xataa haddii xooluhu dusha ka cunaan uu iska baxaya isagu kuwa gudahana inta badan dadkaanu siina magaalooyinka ayaan sheegaya
tuulooyinkaanu sheegayna weysadiina ku waraabiyaanu nahno geedkaas iyuu qalani meelaha kaamamkan la degan yahay qoxoontiga oo kale ama dadkeennuba barakacyaashu degan yihiin waa la siiyaa imika saddex meelood ayaa iyagana dowladda hoose hargeysay nagala shaqaynaysaa oo nala siinaysaa magaalada gudaheeda nagala shaqaynayaan meyaradii baa nala shaqaynaya wasiirka arrimaha guduhu iyo barasaabadii oo uu la wada hadlay wixii markaa meel walba ku aadan waxa nala shaqaynaya ummad dhan oo taagan wasaaradda iyadii dad volunteers ayaa jira shukri bandare arrimaha deegaankana muddad ku soo dhex jirtay adigoon wasiir ahayn 80,000 oo geedna way badan yihiin markaad hadlaysayna waxaad sheegtay in dhulka miyigaadu uu talagashay dhulka abaarta ay ka dhacday oo masalan in dhul dhan oo hawda imika ood weyn oo kale aad oo xagga xoolaha aad iyo aad in caan ugu ah degmadaasi aad u diraseen yaa markaasi meesha laga beero ila biyo u baahanto in biyo loo jeexabay u baahanto reer miyigu ma ku wacyi gashay runtii waxa nagala shaqeynaya hirtuulayaasha iyo gudiyada tuulooyinka nagala shaqeynaya kuwaasaa marka aanu la tashanaa saasaa lagu bixiyaa inta badan tuulooyinka oo dhan way iska dhiraayeen markaad eegto geed yar iyo waxba ka beeran waxaanu dhir xataa hara oo halkan xoog u badinay oo maanta sanadkan hadhkuna aad buu badan yahay oo mirmir balaadida ka yiraahdaan oo har wanaagsan leh meel walbana ku baxaysa biyo yarna kaa doonaysa ayaanu iyaga siinaa marka waa nalala shaqaynaya hirtuulayaasha nala shaqaynaya insha allah imika ood weyn oo kale welfishan baa u qaadaysa geed qodxeed bay u badiyeen waa galoolkii iyo ma ku jiraa maraagii iyo kuwii xoolo cunayeen hadhow waqtiga abaarta ku baxsanaya ha waxaas oo dhan waa soo arki doontaa imika beerta markaad ka tagto mid walba dhiilkiisi ku jira halkaasaa la wada geynaya geedka lagu yidhaahdo maagta sogsogta oo isaguna aad u wanaagsan oo aanu imika bilif karaysanahayba si ay noqon doonta garan maayo inuu iska celiyo garan waaga oo isagu markaa kaa qudhiisan xaagu xoog u xayaysina anaa sogsogtana qaata meelaha cimilada leh cimiladeedu dee maaratay leh ay ku baxaysa sogsogto lacagtan kharashkan faraha badan ee waxa la ii sheegay ina uu yahay ku baxaya kharashkii lagu talagalay dabaaldegyada aidin meel la joojiyey ayaad idinku heshaen xagga loo soo weeciyey qayb ka mid a wallaahi waa sugaynaa imika laakiin anagu bika wasaarad ahaan sanadkar baanu intaa bixinayna beeraynaana sanadkii hore oo kale 200,000 oo geed baa noo hirgalay 200,000 oo geed laakiin 400 meelahaas aa noo suurtogalay intii kale way naga dhimato deje abaarti bay raacday meelaha sanadkii hore ku guulaystay waxaa ka mid a buurta libaaxle ee boorama 900 oo geed bay lagu beeray reydka 80 survivalkeeda aad buu fiicna waay qolada beeraysay baa dad aad maaragtay u taxadiray roobkuna ku soo horreeyay runtii daaloo kale 10,000 baan ugu talagalay 9,600 baa noo hirgalay shukri xaaji bandare wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga axmed siciid cige ayay u warramaysay halka aad weli nagala socotaanna waa b b c london facebooka ayaad dabcan si toosa noogala socotaan muwjadaha efemyada ee magaalooyinka qaar ku telefoonka gacanta iyo barta aanu ku leenahay internetka ee b b c somali.com maanta waa maalinta qoyska dooda gaaban ee idaacadda waxaan ku soo qaadan doonaa dhibaatooyinka qoyska la soo dirsa sida furriinka iyo burburka ku yimaada qoysaska soomaaliyeed gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha dooda waxaa ka qayb qaadanaya hibaaq axmed oo joogta magaalada hargeysa maxamuud cabdulaahi maxamed colombo waxa uu joogaa mombaasa dalka kenya aweys sheekh cabdiraxmaan muqdisho ayuu joogaa maxamed daahirna waxa uu joogaa magaalada boorame dooda waxa uu qaybinaya aadil maxamed cabdisaalimiin waxaana hadalka bilaabaysa hibaaq axmed magacayda hibaaq axmed joogta hargeysa runtii arrimahan qoyska waxa weyaan qurbiga qoyska qurbaha qurata ma jiro inayaa aniga waxay la tahay inuu yahay dadkii ood isfahansanayn hantibuu raadinayaa qof runtii marka horeba jacayl iskuma guursado oo qof kastaa dambuu leeyahay markaa danahaas haddii ay fuli waayaan dee qoyska wubaboa dhibaata ka dhex dhalanaysa qof kastaa sida wuxu doonaya ayuu wuxu waayaa laakiin marka hore haddii la dhigan lahaa marka hore dee laga sii hadli lahaa oo intan la leeyahay anaaku jadwal kaa garanayo la-aantaa ma leego dee jadwal lasii samaysan lahaa maxaa heday la odhan lahaa sideen u noqon karnaa qalkeen baarlamaan u noqon karaa oo maxaydaan arrimihii noogu doodi karnaa oo isku fahmi karnaa oo weliba xooga saar laa qofkan kala dabaacayisa sii u fahmi lahaa runtii burburku ma yimaadeen magacaygu waa maxamed cabdullaahi colombo waxaan kaala soo xiriiraya dalka kenya walaal ma garatay waa gartay dooda marka hadalka ay sheegtay hibaaq adigoo ka tixraacaya sidee lagu ilaalin karaa waxa marka hore lagu heshiiyey oo jacaylka iyo soo dhowaanshaha keenay anigoo ka tixraacaya walaashii horta hibaaq oo hargeysa joogta aad bay u maadsan tahay doodeedana waan la dhacay waxaan u malaynayaa aniga inay sababaan arrimahan badanaa burriinka iyo kala taga qoyska oo u badan waayahan dambe qurbaha anigu waxaan u tiirinayaa dhanka dhaqanka
dhaqanka ayaan aad farta ugu galay anigoo dhaqanka Soomaaliyeedna waxba ka sheegin laakiin waxaan aaminsanahay in arrimahaas ay keeneen macnaha xagga dhaqanka oo ah dadkan jooga qurbaha waa ognahay oo waxaa jira dad badan oo macnaha ku nool qurbaha oo isku guursaday macnaha qurbihii oo meesha ayna ka jirin dhaqankii kala xadeyn jiray ninka ragga iyo haweeneyda uu qabo markii la joogay waddankii Soomaaliya marka waxaan aaminsanahay inay jirto meesha haddana ay ku jirto awood dheeraada taasi oo siinaysa macnaha qofkan dumarka awood dheeraada marka aynanba u diyaarsanayn inay ninka ragga kala tashato waxaan ka dhacaya guriga iyo macnaha arrimaha qoyska waxaan kaloo aaminsanahay inay jiraan sababo kale oo la xiriira dhaqaale marka anigu waxaanba qabaaba sabab kale inay jirto oo ah arrintaas macnaha dhaqaalaha in la isku haysto waayo wiilku wuxuu doonayaa inuu lacag diro oo waddankii fangareeyo gabadhiina waxay doonaysaa inay iyadana lacag dirto inay jiraan arrimo dhaqaale oo aan macnaha laga heshiin markii hore oo la isguursanayay aan laga heshiin sidii loo maamuli lahaa waa gartay halkaa ii jooji marka Aways Sheekh Cabdiraxmaan oo jooga Muqdisho Aways haye waxaan jooga Muqdisho ayaan kala soo xiriiraya dumarka qoyska horta waxaa la dhihi karaa sabab badan ayaa sabab u ah oo ugu horreysa dhaqaalaha ayaa dhihi karaa ordanka ugu weyn hadda burburka qoyskiis keeni karo maadaama gabdhaha inta badan ay jecel yihiin yani inay wax walba helaan oo qofka ragga oo reerka mas-uulka ka ahna inta badan uu yani waxyaabo badan maareyn ka rabto marka waxaan dhihi karaa dhaqaalaha ayaa ugu badan iyo qaraabada inta badan gabdhaha waxay jecel yihiin qaraabadooda in si toosa loola dhaqmo yani in toos xiriir loola yeesho wiilkana sidoo kale saas oo kale qaraabada ayaa lasugu qaban karaa la dhihi karaa sababta qurbaha qurinkii oo ugu badan waxaan dhihi karaa maxamed ayaan ku raacsanahay oo waa dhaqankiya meesha ka fog waayahay Aways marka ii kaadi marka yani Hibaaq baa dib ugu laabanaya Hibaaq sidee u aragtaa runtii maxamed iyo mahadsan yihiin Aways laakiin waxa weyaan aniga doodaas ma qabo ama qurbaha taanba dalka baha ahaatee dumarkuna ma mushkila laha laakiin raggay ka imanaysaa sababtuna waxa weyaan weliba raggan qurbaha jooga waxay yaqaanaan dumarkoodii iyagoo la tashanin ayaa waxay yaqaanaan isagoo Yurub naag ku qaba ayuu haddana imanayaa waddankii naag buu guursanay gabadhiisina ma oga waxaa laga yaabaa inuu halkaa gabadhiisi ku dayaco deetana dadku wixii weyna ka wada tashadaan ama ha isku diidaan ama ha isku ogolaadaan soomaali xitiraada faraka ma waa ku joog ama waa ka joog gabadhani ama way ku tegi leeda ama way ku joogi leed laakiin dumarkan uu ninkana qarsanayaa mushkiladaha keenaya dhanka kale dhaqaalihii wuxuu rabaa ninku in isagu shaqeeyo dhaqaalihiina uu dabeerkoodiyo cid walba isaga u madax bannaan laakiin gabadhiinu idhaahdo adigu ha shaqeynayna aniga shaqeynaya gabadhu waa reerbaa ku tiirsan waad ogtahay maanta dalka iyo maxaheeday dalalka soomaaliyeed ba dhibaatada ka taagan dhaqaale la-aanta de gabadhu waxay u baahan tahay iyadoo ubadkii haynaysa oo haddana shaqeynaysa oo haddana inay dee qoyskoodu wax u dirto oo waxa la odhanaya gabadh baa noo maqan ninkuna waa saas oo kale laakiin wixii la isfahmo oo rag iyo dumarba inta la isfahmo dhaqaalihii si furan loo wada maamulo oon waxba la kala qarsanin mushkiladda koowaad ee qoysaska soomaalida burburka ugu wacanay waxa weeyaan wax kala qarsiga waayahay Hibaaq halkaa ii jooji waxaan u baaqayaa markaan maxamed daayiro boor ma joogo maxamed maqashaa burburka qoysku jira laakiin intaan burburka laga warramin marka hore ee labada qof ay isdooranayaan waxaa laga doonayaa inay isku doortaan sida sunnaha alle iyo sunnaha rasuulku yahay laakiin haddii labadii qof ay isku doortaan madaranka sacayl beenbeena haddaw inta badan furiinka waxaa ka seera isna ka yimaadaa marka is-aamin la-aanta iyo marka hore oo been laysku sheegay oo aan meesha run aysan eelin marka waayahay waa kugu soo noqonayaa waxaan markaan u baaqayaa Colombo oo Bombaaso jooga Colombo waad maqlaysa dooda siday u dhacaysay bal ra'yigaaga iyo su'aal haddii aad qabto waad weydiin kartaa Hibaaq marka walaashay waxaan weydiin lahaa haddii markii waddankii la joogay aan isku raacsanayn oo aan isku fahansanayn inaan caruurta wada haysano oo qoyska wada maaraysano maanta maxaa keenay in micnaha raggii loo badiyo inay caruurta hayaan maxaa waa maasan tahay laakiin waxa weeyaan inaad kala fahanta maaha waxa weeyaan markii xagga laga tegayay afrika laga tegayay ragga soomaali waxa la tegayeen aadayd inta badan waad adadagtiin oo waad ka adadagtiin ragga kale caalamka runtii ragga kale caalamku way la shaqeeyaanma islaam ha ahaadaan ama dad iyo kaleba ha ahaadaan way la shaqeeyaan dumarkooda nebi maxamedna calayhi salaatu wasalaame dumarkiisa wuu la shaqeyn jiray waxa weeyaan idinku xawaarka mid dheeriga karan kara ma tiidin oo dheeriga ma karan kartaan guri ma hagaajin kartaan ubad ma hayn kartaan kadib halkana xoog baa dumarka ku haysateen de halkaa markii la tegeyna
يصير تعقل اللي زتنا رجي على السبيسات في كلامنا دوي حقوة كيرا دينتيو دي في هذا كيرو كيرا سلاسة لكن هذي لا يزيد أرقى صبا إذا كابها شد بلا أبي إيه هذي ما كهارة نقص ونعكسنا الله في معدن ودل في نمك الشوكان دم الحين سوى نعكسنا الله دقتان قرب ما خلاص من سوى نعكسنا على ل لين لا دقم لها هواقي أويس شيخ عبد الرحمن ومقدش جوج أويس نقص كاس بالمقدش جوج تادل كبر جوج تا نقص كاس يعبا شذا شقربها كجرتها هي جذها ما كجرتها جدا ومبنى على ذلك را ما دام بربر كان انت بغن بغن كيو جديه سوماليه دولاجة تيكيان ايسو دالك عد جدا مركي لجوغو وحي عبا بغن عد بربر عمد عد قوش بربر جيكيان ايسو حاكم دا يعني انت دبسي دبسل يرو لغضو عد بكاورونين ايهين المها ايو دريالك عرور ايو يعني قروج دريال فيسي يعني قربها اكو بغن Dodiga made a Adena, Wahika, and the Batoinka Koiska Loso der Sassida, Forinka, Yaburka Kuyama, Dokoiska Somalia, Garahana Kua Kuno, Urbaha, Wahaka Gadani, Hiba, Ahmed or Hargeisa, Choked, Mohammed Abdullah, Mohammed Colombo, Chogom, and Basodal Kakinia, Wish Hadrahman, Chogom, Dushe, Mohammed Dahir, or Choga, Borame, Dodana Waha Oka, Vina, Adam Mohammed Abdi Salamin. Dadka Facebook ayaa ka soo dhiibtay Cali Maxamed Diiriye oo jooga Xingalool waxa ay ka hadlayeen waa dirtii Soomaaliland qolyahan Facebook dirbeerista Soomaaliland oo bilowday waa muhiim sababtoo ah waxay qayb ka qaadan doonta roobka ka daa meelaha dhirta leh waxyaabaha abaaraha keena waxa kamid ah laanta iyo xaalufinta ayuu yiri waa Cali Axmed Diiriye oo ka soo dhiibtay raayigiisa dhirta 8000 ee laga beerayo Soomaaliland Jaamac Saciid oo jooga magaalada Garoowana wuxuu dhirbeerista ka bilaabatay Soomaaliland oo mid loo baahna waxayna keenaysaa inuu dhulku yeesho bilic iyo inay dadku ku fikiraan shaqada iska wax u qabso oo jirtay bari samadkii Kenya hadii aynu qabanno iyadoo ay bilooyeen uun ka hadhay doorashada guud ee dalka Kenya ayaa waxa soo badanaya dadka Soomaalida ah ee xilalka kala duwan ugu tartamaya deegaano ka baxsan gobolada Soomaalidu degto ee Waqooyi Bari Kenya dadkaasi waxa ka mid ah Ramla Macalin Maxamuud oo haatan xisbiga For Kenya ugu tartamaysa kursiga aqalka sare ama senatka magaalada Nairobi Bashkas Chug soo dhacay ayay uga warantay waxa ku dhaliyay fikirkan horta waxaan ogaaday inay Soomaalida badadeeda ay ka soo istaageen Nairobi da kale waxay badi isku tagaan Isli anagana waxaan rabnaa Nairobi dhan aan xaqaana ka soo ridano oo Kenya ina xaq u leenahay Nairobi dhan aan meel kale leenahay taas aan tusinaya sida loo ogsoonyahay marka tirada Soomaalida marka saa uma badna oo maanta yaani kursi loo tartamayo oo dadka Nairobi ku nool oo dhanbay marka ay u codeyn doonaan oo senatanimo ah Soomaali marka tere kugu filan oo kursiga marka ku siin kar ma qabaan marka maxaa tahay marka rajada iska qabtid inaad cod ka heysid dadka kale oo Kenyaanka oo marka ku nool magaalada Nairobi kulligood waan ka heli insha Allah because baday waxay ugu dhahan iyaga isoo codsadeen oo dhahan istaag senatanimo hata women rep iska dhaafay dhahan waxay ugu codsadeen inaan senatanimo istaago waxay dhahan xariisad leh dadka la dhaqan karta marka saa ay ugu dhaxdhaqmay iyo saa ula joogi ay ugu bartay aan u qaban karo wax marka way aaminin wa qabiilaha dhanaan rajaynaa inay iiridaan marka ma la dhig kara adiga waxa ka tirsanta dhinaca marka isbaysiga maartay NASA ma adigu ba ka socota dhinaca NASA kaliyeed oo marka kursiga senatanimada u taagan magaalada Nairobi aniga kaliyeey ma ihi NASA marka hore aniga kaliyeey ayaa ahay laakiin markii aniga shahaadada la isiiyay ka dambe ayaa hadana qof nin karaan maqlay inuu ku jiro oo ODM dhinaceeda ka soo istaagay marka siiba laakiin dadkii markii hore aanta inay aan wato ila jiray wali way ila jiraan in dadka waxay isdhi karaan Ramla magacun bay raadinaysa in magaceedun la maqluun bay rabtaa laakiin rajasaas kama qabta sababtoo ah tirada Soomaali saas uma bandho marka kursiga tiray ay kugu siiyaan ma qabaan taa maxa kaleeda maya magac kali kama rabin hadaan helo waxaan rabaa inaan wax u qabto dadweynaha Soomaalida iyo dadka dhan qabiilaha dhan oo ku nool Nairobi dibay qaban marka dibkeen rabaa inaan wax ka bedelo anigana waxaan rabaa inaan wixii dib ku jira dibka wax uga taro wixii dhaqaalo la igu dhiib dhaqaalaha si xaq ah ugu qabto marka waxa fiican dibka inaad wax ka qabato moqti ma ogeyn uma soo bixin magac magac kaliyiis wax ma taray qofku waxa raa inuu wax qabto aad xisbigana uga soo muuqdo oo dadka dhan ay wax markaas ay ku ridaan oo ku doortaan en maxaa isbedelood keen kartaa marka hadii bin masal aad kursiga ku guuleysatid education ko inaan bedelno siiba
gabdhaha ani gabarnimadan soo maray moqti marka gabar hadii wax la baraneeydan dibkeeday leed waxaan rabnaa gabdhaha inay wax la soo baro waalidiinta markay ilmaha dhalaan inay tarbiyad u hagaajiyaan oo ay iskoolaha geeyaan dugsiyada geeyaan oo diintii wax kulli lagu barbaadin marka haddii cunuga wax kulli isla barto wuxuu ku fiican yahay marka laakiin dadka ku soo dooran doona oo cod ka ribtay dad ragana ku jiraan soomaa ha rag uu ku jiraa laakiin hadda gabarnimadan ka hadlay waxa uu istaagay marka ragana waan rabaa inaan wax u qabtataa iyana aan ka bedelo dhibka jira Kenya waxay ilmaha iskuulaha bilaash looga dhigo sida hadda secondary oo kale lacag badan la bixiya hata du free lacaga keen la dhaa ilmaha inay buugto loo geeyo wax dhaqaale lagu dhaqaaleeyo iskuulka en ma waqti aan ba ku horeysa siyaasa marka kursi oo maartay magaalada Nairobi aad ugu tartantid hadda igu horeyso dadku ay isdeen ramla madama ay maartay sababtan siyaasada ugu horeysa kursiga marka senatornimada maartay kero oo siyaasada ka bilaabay lahayd ha dad badan ay idhin markii hore laakiin warsadeen aniga waxaan dhahay ma rabi inaan meesha hoos ka soo bilaabo because dadka badi waxay MCA-da iyo waxaas aaday u rabaan laakiin aniga meesha isma rabi waxaan tagay meesha koro dadka ay ku yarihiin ayaan is dhebal kaalo meel isku fiiri meesha aan kugu fiican oo dad ku dhaqaaleen kartaa ramla macalin maxamuud oo ah musharax u tartamaysa aqalka sanadka ee kenya bashkas jug soo dhacay ayay u warramaysay gudoomiyihii degmada xariirad ee gobolka awdal allaha u naxariistay abubakar xasan guuleed ayaa geeriyooday kadib markii daad ku qaaday baabuur uu ku safrayeen dooxa sac waraabis oo 50 kilomitir dhinaca koonfur galbeed kaga beegan magaalada borame waxaana shirkaasi ka badbaaday wasiirka dhallinyarada iyo sportiga ee somaliland cabdirasaaq waabare iyo laba qof oo kale oo la saarnaa baabuurkaasi haddaba arrintan ayaa goor sii horreysay waxa aanu ka wareysanay wariyaha b b cda axmed asciid ciige bashiir ow roobab ayaa ka da-ayay guud ahaan deegaanada somaliland min galbeed ilaa iyo bari 8:48 ee ugu dambeeyey halay oo kariya sidu uu roob kuga bilowday magaalada Hargeysa ilaa 7 saacadood buu saaka ayuu qaaday markaasi degmada xariirad ee gobolka awdal ayaa gudoomiyihii degmadaasi allaha u naxariistay abakar xasan guureed ayaa gaari uu la saarnaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha cabdirasaaq waarte iyo dad kale ayaa doox la yidhaahdo waraabis ayaa dabadeetana daad ku soo rogmaday daadkaasi baa qaaday dabadeetna ninkaasi unbaa ku dhintay intii kale way ka badbaaday wasiirka badbaaday cabdirasaaq waabare wasiirka dhalinyarada ciyaaraha soomaaliya oo isaga lasaarkiisa allahna waxay ii sheegay in 2 kilomitir uu gaarigaasi daadku uu watay oo uu qaaday oo muraadiyo dhan jiriyey si ilaahay uu ogyahay ay kaga badbaadeen markaasi sidaasi ayuu noo dhintay gobolka lagu casay maanta ayaa lagu casay magaalada xariirad oo ay ka qayb galeen madaxda gobolka awdar iyo duqa magaalada boorama iyo gidi iyo madaxda kale ee deegaamadaasi waan gartay markii axmedo wax kale oo khasaaraha oo ka dhashay fatahadaasi ma jiraan ilaa iyo haatan wax khasaaro ay geysay ma jiro laakiin masalan meel fuduful iyo la yidhaahdo oo kale oo degmada gobolka san ka mid oo xagga koonfurta ku taalla oo kale dadiga la soo xiray waxay ii sheegeen in halkaasi roobab ay gawaadhi fara badan ay ku jiraan oo xataa ay dhibaatooyin u geysteen qaarkood ay ka lugeeyeen ayay ii sheegeen laakiin wax dhibaatihii ma jiraan laakiin dooxyadii baa aad u soo rogmanaya waxaana madaxda deegaanada ay uga digayaan dadka ina ay gaar ahaan gaadiidka watay dadka kale inay dooxyada ka fogaadaan kuwa gaadiidka wataana ay markay ka tallaabayaan dooxyada daadku maray ka joogsadaan allahu naxariistay gudoomiyihii degmada xariirada ee gobolka awdal ee abakar xasan guuleed oo daad qaaday kuna geeriyooday ayuu axmed siciid ciige uga warramay bashiir caato dalka nigeria waxaa sii badanaya dadka inta la qafaasho madax furashada laga qaato xilli dalkaasi uu la daalaa dhacaya dhibaato dhaqaale tii abid ugu xumayd sida uu sheegay booliiska dalkaasi magaalada lagos oo keliya sanadkii lasoo dhaafay waxaa dhacay ilaa iyo 20 afduub balse dadka ka faallooda arrimaha ammaanka ayaa rumaysan in tiradu ay intaasi ka badan tahay maadaama dadku aanay afduubka ku soo wargelinin booliiska qoysaska ayaa intooda badan door bida inay madax furashada bixiyaan halka ay booliiska ku wargelin lahaayeen arintaasi warbixinta arintaasi ku saabsan waxaa noo soo diray wariyaha Martin Pensionis oo wareysi la yeesay 3 nin oo dhowaan la qafaashay waxaana soo jeedinaya wariyaheena Maxamuud Cali Maxamed myself who is a king sitting comfortably in the palace waa boqor maxalli ah nin kormeera beeraha iyo shaqaale waa 3 nin oo shaqooyin kala duwan qabta balse hal arin ayay ka midaysan yihiin dhammaantood waxay la kulmeen afduub waxaa la haystay 7 ama in ka badan afduubka ayaa ku sii kordhaya magaalada Lagos mana jirto cid ka badbaadaysa Oba Goriolo Oseni waxa uu fili karaa in ay u soo martiyaan dad saqda dhexe
balsama filayo dad afduuba. I was just preparing to go and take my bet. Waxaan isu diyaarinayay inaan jiifto. Rasaas ayay ridayeen. Rasaastaasi waxa ku dhintay mid ka mid ah ilaaladeeda, xataa waxay toogteen mid ka mid ah xaasaskayga. Waan dhumannay, kadibna waxaan aragnay dooni sugeysay. There is a waiting boat. Dadkii afduubahi ayaa waxay geeyeen keymo ku yaala duleedka magaalada Lagos. Waxay markii hore ka shaqaysan jireen in ay si sharci darro uga faa'iideystaan shidaalka oo ay sameysan jireen dhuumo bug ah oo ay ku safan jireen shidaalka, balse arrintaasi xididada ayaa loo siibay oo waa la baabi'iyey. Haatan waxay ku kaceen afduub iyo in dadka la weydiisto madax furasho. Adalike Adajare oo ah nin kormeera beeraha ayaa ka warramaya dhibaatadii uu kala kulmay afduubayaasha markii la geeyey keymaha. It was like a forest. Goobtaasi waxay ahayd sida kaynta oo kale, biyo ayaana fadhiyey, kaneeco ayaa wehel noo ahayd. Mosquito was our friend there. Wada hadallada loo gelayo madax furashada ma aha arrin sahlan, sida uu sheegayo boqorka. So when we got there, the first thing that they did, they beat us. Markii aan halkaasi tagnay, wixii ugu horreeyay ee ay nagu sameeyeen ayaa ahayd inayna ganaacaan. Aad baa noola garaacay. Markaan aragnay sida noola garaacayo, waxaan moodnayba inayna kharajanayaan. Waxay waceen maamulaha shirkaddeeda. Waxay yiraahdeen maamulahaaga teleefoonka nagama qabanayo oo waynu idin jirdilaynaa. Balse ma aha in qof walba uu awoodo inuu iska bixiyo madax furasho. Abbey Sinhow Gilbert waxaa la afduubay isagoo ka shaqaynayay beertiisa uu ku xanaanayo digaagga. Waxay qofkiiba weydiisteen lacag dhan $1,200. Ninka madaxda ka ah shirkaddan u shaqeeyay waxa uu yidhi, waxaan bixinayaa $500 oo keliya, balse waa ay diideen. Waa uu kordhiyey lacagtii oo waxa uu yidhi, waxaan ka dhigayaa $750, hase yeeshee weli waa ay diideen lacagtaasi. Waxaan halkaasi ku burburay wadahadalladii. Dagaal ayaa ka dhex qarxay afduubayaashii oo waxay isku qabteen lacagtii la siiyey. Kadib rasaas ayay isku adeegsadeen. Qaar iyaga ka mid ah ayaa goobtii ku dhintay. Kadib intii badbaaday ayaa dib ugu soo laabatay beertiisa si ay u booban. Qaar ka mid ah dadkii la afduubay ayay u suurta gashay inay baxsadaan, balse Abbey weli gacanta ayuu ugu jiray afduubayaashii. Dadkaygu waxay bixiyeen lacag madax furasho ah. Markii la bixiyey lacagta madax furashada, waxaa kala qaybsaday kuwii madaxda ahaa oo waa ay kala tageen. Raggii yaryaraa ee halkaasi ku soo horay ayaa qeeliyey oo waxa ay haddana bilaabeen wadahadal hor leh oo ay ku dalbanayaan lacag kale. Ugu dambayntii Abbey waa la sii daayey. Waxaa sidoo kale la sii daayey laba nin oo kale kadib markii madax furasho laga dhiibay. Dhibaatadii ay kala kulmeen afduubka wax badan ayay ka bedeshay noloshooda. Waa kan kormeerihii beeraha Adelike oo ka warramaya wixii uu u xiisay intii uu ku jiray gacanta afduubayaasha. Waxaan aad u xasuustaa xaaskayga iyo carruurteyda markii ay guriga joogeen habeenkii. Gabadha curaddayda ah waxa ay mar kasta dooni jirtay inay ku seexato xabadkayga. Ma ay seexan jirin ilaa iyo inta aan xabadkayga ka saaraya oo weliba way oyn jirtay. Waxaan u haystay runtii inaan dhiman doono, balse Ilaah ayaa mahad iska leh. Maanta waa noolahay, waana ikan. Waa hagaag warbixintii Martin Benshanis oo wareysi la yeeshay saddex nin oo dhowaan lagu qafaashay waddanka Nigeria iyadoo waddankaasi uu qafaalku ku soo badanayo, waxaana inoo soo jeedinayay Maxamuud Cali Maxamed. Qodobada warka ugu doorkaroona waxaa ka mid ahaa waddanka Maraykanka, Donald Trump oo iska difaacay go'aankiisi wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka uu kala xaajooday xog xasaasi ah oo la xiriirta argagixisada iyo badqabka diyaaradaha. Madaxweynaha Turkigana waxaa la filayaa inuu booqdo waddanka Maraykanka isagoo la kulmi doona Donald Trump. Dhinaca ciyaarahana waxaa wada ciyaaraya Arsenal iyo Sunderland iyo Manchester City iyo West Brom. Manchester iyo Arsenal qolada badisa waa Manchester City ee kaalinta afraad ayay gali doontaa. Xaaladtan waxaa wada ciyaaray Chelsea, afar ayaanay kaga badisay Watford oo iyaguna saddex gool dhaliyey. Chelsea dhibcaha waxay leedahay 9 xagga Tottenhamna ay leedahay 8, Liverpool 3-7 ayay leedahay, Manchester Cityna 2-7 ayay leedahay, Arsenalna 9-6 ayay leedahay. Intaasina waxa aynu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii Dunida iyo Maanta. Naciima ayaa isku soo dabaritay, anigoo Cabdixaafid ayaa idinla socodsiinaya tan iyo caawa 9 fiidnimo dhammaantii. Waxaanu leenahay sidaas iyo nabadgelyo.